بسم الله maanta waxaan qaadanaynaa insha Allah jabtarkeena labaad ee financial accounting ee hore jabtarkeena koowaad ee introduction ka ahay waxaan ku soo qaadanay what is accounting who uses the accounting business formulas and assumptions basic accounting equation insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa jabtarkeena labaad ee ah in transaction analysis mowduucna uu koowaad ee u horeeyo aan maanta ku qaadanayno waxa la dhahaa explain what transaction is. Transaction waa maxay? Transaction waa dhacdada ama eventiga u dhexeeya laba qofood oo wax kala gatay taasoo la xiriirto lacag. Haddii customer-ku yimaado badeeca uu ka gato, ha ahaatee lacagtii inuu ku wada siiyey by cash, by account, dee inuu ka gatay, inuu half-ne cash ku bixiyey, haafna uu deensaday, labadaas qofood wixii ka dhacay ee ama u dhaxeeya ayaa waxaa loo yaqaanaa transaction. Sidoo kale, transaction provides information about an exchange. Wuxuu warbixin ka bixiyaa exchange-ga ama wax isweydaarsiga labada qofood. Something given, haddii wax la dhiibo ama receipt la sameeyo. Sidoo kale, tusaalooyin ayaa meeshaan waxaan ku arkaynaa oo transactions example ah in la soo iibsado badeeco transaction waayo, in product la iibiyo transaction waayo, in kambaniga ama shirkadan ee lacag soo amaahato transaction waayo, in kambanigan deyn lagu lahaa uu iska bixiyo sidoo kale maxaa waayo transaction. Okay, waxaan kale ogeleynaa account maxaa la dhahaa ilaa imisa account ayaa jirto maxay isku kala duwan yihiin. Okay, sida aan soo aragnaba maalin dhaweed accounting basic equation keena waxay ahayd asset equal liability plus owner equity ama stockholders equity. Account may be asset account, liability account, stockholders accounts. And account macnihiisa hadii aan sharaxno waxaa waaye record of all changes in a particular asset, liability or stockholders equity during the period. Waxaa lagu diiwaan geliyaa dhammaan transactionada dhaca inta uu socday ganacsiga. Sidoo kale, akoonka waxaa u kala qaadaynaa asset akoonadiisa khaaska ah, liability akoonadiisa khaaska ah, sidoo kale owner's equity akoonadiisa khaaska ah. Waxaan ku hormareynaa asset. Asset waa maxay? Asset-ka waa resource-ga ama hantida kambaniga uu leeyahay, ha ahaato kuwa future-ka faa'iido u leh. Okay, cash maxaan dhahaynaa? Cash waa maxay? Waa lacagta kambaniga uu leeyahay ee cash-ka ah ee haysto. Haddii ahaa lahayd bangiga lacag u taala kambaniga, haddii ay ahaa lahayd paper currency lacag waraaqada ah, haddii ahaa lahayd coins shilimo, haddii ahaa lahayd certificates-ka bangiyada markii lacagta la dhigaayo ama deposit-ka la sameynayo lagu dhigo. Sidoo kale, account receivable waa maxay? Account receivable waa lacagta kambaniga uu ku leeyahay customer-kiisa, taas oo ay tahay kambaniga in loo soo celisho berrito. Maxaan dhahaynaa waa promise for future collection of cash from the sales of goods or providing service. Waa baromayska mustaqbalka la ballan qaaday ee kastamarka ballan qaadeen kadib markii badeeca laga iibiyey ama service loo sameeyey. Sidoo kale, notes receivable waa maxay? Notes receivable ayada waa promissory note, waa dukumeenti la qoraayo kaasoo ay ku caddahay lacagtan xilliga la keenayo, cidda bixinayso, iyo cadadka lacagta ay tahay, waana lacagaha ka badan ilaa iyo 3 bilood. Note receivable, account receivable, labadooda waa deemanka kambaniga oo filaya in berrito loo keeno. Cashkani waa hantida kambaniga, wixii cash ah uu leeyahay, haddii ahaa lahayd jeeg, haddii ahaa lahayd currency, coins, iyo lacag caddeyn ah, cash ah. Sidoo kale, still waxaa socdo akoonada asset-ka ah. Inventory waa maxay? Inventory waa maxay? Waa badeecada kambaniga u taalo diyaarka ku ah bakhaarkiisa, kuwaas oo ay tahay inuu ka iibiyo macaamiishiisa ayaa waxaa la dhahaa inventory. Aan aragno waa goods the company sells to the customers, waa badeecada kambaniga uu rabo inuu ka iibiyo
كاستمر سيدو كالي بريبيد اكسبنسي محالها بريبيد اكسبنسي وخرشات كمبني وقالو كواسو لعكتو ده لهور مرية تصالي أرضي هدي آتهاي جامعة ده مركا إيماني سيد لحظة بلوت ايه ريسو ما سبيش وهو ريسو لعكتا بيش فيغ اللو يقانو هدي أهور مرسو أيضو آن لقارن وقتي ايه اكسبنسي كونو قولهيت ايا وحالتها بريبيد اكسبنسي آن عرقنو اكسبنسيس بيد ان أدفانسي وخرشاد لو بحشي خرمر أهان لهور مرية سيدا عيمسكا iyo rentiga almuhiim waa lacago expensive la hormariyay oo aan waqtigooda la gaarin land waa maxay waa cost of land used in operations hadii kambanigan uu leeyahay dhul kaaso loo isticmaalo howlgalka ama operationka howlaha kambaniga building kana sidoo kale hadii kambaniga uu leeyahay dhismo okay equipment waa maxay furniture and fixture waa ikumitiga qalabka kambaniga sida kumbiyuutarada miisaska farnijarada armaajooyinka iyo waxyaabahaas kumbiyuutarada oo kambaniga uu isticmaalayo ayaa waxaa la dhahaa ikumiti farnijar iyo fixture sidoo kalena waxaa ku dhaco duugoobis ama depreciation kuwaasoo ay tahay in waxaanay lifetime koodi inta laga gaarayo maalinba maalinba ka dambeysa sanadba sanad ka dambeysa bilba bil ka dambeysa ay sii duugoobayaan qiimahoodii hoos dhac u sii dhacayo sidoo kale waxaan gelaynaa haddana liability hadda waxaan ka soo baxnay assetka liabilities waa maxay liabilitieska waa deymanka kambaniga lagu leeyahay haddii aan isxasuusino account receivable waxay ahayd lacagta kambaniga customerkiisa uu ku leeyahay cagsi waaye liability waa lacagta kambaniga lagu leeyahay ee ay ku leeyihiin haddii aa lahayd dadku badeecooyinka uu kasoo gato kambaniga kasoo dhoofiyo iyo waxay lamid ah okay account payable waa maxay waa promise to pay a debt waa deen la ballan qaada taasoo ay tahay in kambaniga laga rabo inuu beri bixiyo sidoo kale notice payable waa promissory note kaasoo kambaniga ku caddeynayo lacagta cidda ku leh xilliga uu bixinayo iyo kambaniga cidda uu yahay waa lacagaha ka badan inta la bixinayo saddex bil iyo wixii ka badan sidoo kale accrued liability haddana waxaan soo baranay prepaid expenses oo ahayd expenses aan la gaarin xilligooda ee la hormariyo meeshaan cagsi waaye accrued liability waa deeman kambaniga uu galay lagu soo dalacday waqtigooda la dhaafay taasoo laakiin welito aana la bixin waa liability for an expense tusaale lacagta jaamacadda meesha markii aa hormarisid waa prepaid v waa markii aad hormarisid haddii laakiin lacagta jaamacadda bisha aada hormarin ee bishana kugu dhammaato ee galaaska lagugu yimaado ee lagu dhaho lacagta bisha maxaa isaga bixiyose lasoo dhaafay lacagta bisha ayaa lagaa rabaa vigaas prepaid expense miya mase accrued expense waxaan dhaheynaa waa accrued expense kharash la galay kuu waajib noqday laakiin aanan weli la bixin waa liabilities for an expense but not yet paid hagaag waxaan kale u gudbaynaa owners equity owners equity waxaa ka mid ah common stock common stock waa maxay waa ownerka hantida lacagta uu maal gashtay oon ku lahaanaayo ku sheeganaayo stoognimadiisa stoogiisa waa common stocka qofka kambaniga maal gashanaayo investmentiga lahaanshiisa ayaa waxaa la dhahaa common stock sidoo kale waxaa jiro retained earning waa lacagaha kasoo haro net income-ka ama dakhliga ama faa'iidada kambanigan soo galay markii laga jaro nimanka stockholderska lacagihii ay qaateen oo qayb qayb ugu soo aaday dividend ayaa la dhahaa net income-ka markii laga jaro dividend-ga ayaa wixii soo baxa waxaa loo yaqaanaa retained earnings dividend-na waa maxay dividend-na waxaa la dhahaa distribution to the stockholders lacagaha ay qaybsanayaan kambaniga markuu faa'iido helo kharashaadkii la galay iyo dakhliga soo galay iyo expensiyada kale markii la kala jaro wixii soo baxo ee net income-ka ah ee kambaniyaasha dadka oo stockholderska ay qaybsanayaan lacagaha ee qof kasta qaadanaysa ayaa waxaa la dhahaa dividend dividendigaasna markii laga jaro net income-ka wixii kasoo haray ee kambaniga lagu celinayana waxaa la dhahaa retained earnings sidoo kale waxaa jira revenue waa maxay waa dakhliga kambaniga soo galo inta uu shaqaynayay wuxuuna kor u kordhiyaa badiyaa
سياديا استوكهولدرز ايكويتيغا نيكاني استوغيسا هانتيديس او كمبينيغان كو مالغشتي وها بادي كارو هادي دخلي سوغالو ريفينيو سوغالو وي بادينيسا وها عكسي كو اه هادي اكس بنسي خرشات فر بادان لا غلانه اما خرش لا غلانه كمبينيغاني وا او يرينا استوك هولدرز كيسا sidoo kale mowduucaan labaad wuxuu noqon doonaa in aan aragno saameynta ganacsiga isku leeyeen transactioniska inta aan ku jirno accounting equationka en halkan waxa inoo cadaan doonta insha Allah aan ku arki doonaa simple example company ayaa waxaan furanayaa ninkaas company waa uu maal gashana en markuu maal gashto companyga maadaama la maal gali wuxuu u baahan doonaa in qalab la soo iibiyo in supply la soo iibiyo كمبيني سيرفيس إنه بحيه إن ضدك لعجيه وكقاله إنه مشار بحش كمبيني إنه خرشات رنتي إكسبنسي إنشورنسي إيوه خرشات وقاله وحاركي دونا مارك إن شاء الله سلسلة اسكو حران إيه دماستران وحاقوه رئيسان دي عن أرقنا إكزامبل كان نيكا على روه فريدس أوت سيرفيس وكمبيني بحي سيرفيس إنكوربريشن كمبيني غاني لابدو كون إيه أفر إيطوانكي أبريل عيال رواه إن لفرو een waxa ugu horeysa sida ay ka arkaysid example ka ugu horeeyso een on april 1 april codeedii fred keish nikala dhaho and view friends is saaxiibadiis ayaa waxay maal gashteen company waxayna ku maalgeliyeen company cusub $10,000 si ay u furaan fred's auto service incorporation company magaciisa la dhaho okay hadii aan aragno markii inaan diiwaan gelino transaction kan oo inoo sheegayo كم بين عصب أيام لفري إسلام مركا أنا وحال وما الجريه لعج جاريسا كونتون كون أو دولار خري وحاسو أرجنه asset equal liability plus owners equity asset ك أكون هذا كفر عمايو وانسو أرجنه وحيك ليهين cash أكون receivable هدي أجرت نوت receivable supplies equipment land هدي بالنجرو إيوه liability واسن كفر عمي دونه account payable note payable stockholders equity oo ayana ay ka farcamaayaan common stock plus revenue plus rent and minus drawing minus expense plus revenue okay hadii marka aan aragno inaan diiwaan gelino transaction kaani koowaad maxaan dhahayna marka konton kun ayaa la maal geliyay konton kun waxaa loo wadaa cash ahaan waxay gelisaa akoonka cash kii yiraahdo waxa ku siyaadaya maadaama lacag lagu maalgeliyo kambanigan cash gaaraayo konton kun waxay ku siyaade cashka sidoo kale kontankaani xagee ku siyaadaysaa waxay ku siyaadaysaa sida aragtidbo common stock okay hadii aan excel ku qorno maxaan dhahaynaa qaacidadeena maxay ahayd assets equal liability plus owner's equity owner's equity okay asset ka maxaa ka farcmi doono number 1 maxaan dhahane cash and sidoo kale waxaan ka farcmi doono accounting receivable soo gaabeyna accounting receivable sidoo kale waxa ka farcami doono hadii ay jirto supplies waxa kale oo ka sii farcami doono land hadii ay jirto waxa kale oo jiri doono equipment hadii loo baahdo sidoo kale liabilities ka maanta waxa ka farcami doona asaga waxaan xukumo transactionadan aan qaadan doono hadii ay yihiin kuwa u baahan note payable hadii ay ku jiraan waxaan halkan ku darsan doonaa note payable okay meshan plus ide okay meshan equal ide asset equal liability plus owner equity okay owner equity sida hore aan soo baranay waxa ka farcami doona waxa aan kala qaadi karnaa oo aan dhigi karnaa capital plus revenue minus expense minus drawing laakiin salaha buugana maanta aan soo qaadayo ama saas baan yelno okay revenue maxaa dheena revenue waa plus maxaa dheena sidoo kale hadane sorry
بلاس ريفينيو اوكي هذا فهمي بلاس انت ايده سوري نتاني ريفينيو بلاس انت انجلي اوكي اما ماينس ايده ماينس اكس بنسيس اها ماينس اها اوكي ماينس دروين اوكي ماينس ماينس كان بلاس كان اد اون يرسلنا بلاس اها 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 اقبل كان نص من ريس يا عمر اقنا اوكي هذه جست ديفيدندي بلاس مود ماينس ديفيدندي ديفيدندي اوكي انت مركب ما خبا وانت ان ما انت ان ان كشغينو اوكي اوكي معناها مركب حنخش شغين دون فور مان واه اسد ايجوال لابيلتي بلاس اونرز ايكويتي اسد محانا وفر عمي كاش اكون ريسيفبل سبلايز لاند ايجوال اكون بيبل محانا وفر عمي لابيلتي محانا كفر عمان دو اكون بيبل بلاس اونر محانا كفر عمي ريفينيو لوكس بنسيو لغا جرايو دروين او لغا جرايو يو هدي ايجرتو ديفيدندي سيدو كله example كان هذا أنا مركا معانا الله مركا فريد كيش وعمال قليل لعق قاري سكون تنكون تاسو تا إن الغفر كان بنيغا معانا أنا مركا بلاس اها ميقواي مركا وحي بلاس اهو عادي أقول قليل مركا كونتون اوكي فور مركا يعني بدلنا مركا بول رسان يغلق اوكي اوكي محلينا مركة لنا عن محادق مي كاش كينا كونتن لنا عن محادق مي دونا سوري انتو حاي الى هذا مركة بلاس وحاي مغن نتكلم يقدر كم بلاس يجري اوكي كان راح يجلس كابيتال كابيتال اوكي كان بني جاني وحال مال قلي كونتون كون سي او جيون جلينا وحال انا مر كونتون كون وحال نوسيا دكاش كينا سيو كلا كابيتال كان ما وحال كوسيا اذا اسنا كونتون كون ورانا وحال اصو برنا مركي ان برنينو ان اما ان ديوان جلينينو ترانسكشن اسكا وانو هذا ويران دول افكتي وانو لو ميل سامعيا حدي اكون كان هل ميل كلي اكو قرتها وانا ميتل كو قرتها مركزتو مخا لغا ربا اسد ايكوال لابيلت بلاس اونر ايكويتي ترانزيشن كود مخا دهنا كونتون كون وخي كو سياد كاش سيدو كله كابيتال كان وخا كو سيادي كونتون اوكي باور بونتين انو علي كلا با هدنا مخا لا دهي فريد برجاسيس لاند اوف نيو location and buys cash afarta kun kambanigan wuxuu iibsaday dhul aan si qab cusub ugu furto dhulkaasina waxaa lagu iibiyay afarta kun oo cash ah maxaa dheena marka annaga maxaa iibsanay dhul maxaan ku iibsanay cash kambanigeena maxaa ku soo kordhay waxaa ku soo siiyay dhul inaan helno sidoo kale dhulkan maadaama cash aan ku wadnaa khaanadeena cash ee maxaa ka nusqaamayo
وحكينا سقام مايو كاش إلين روك أيام وحنا كبيح إن كاش محلي أنا مركه أفرتن أفرتن كم أوكي لنا عنا محكود درس مايو أو إلين أنا جم حنا سوق عليه إلين جاريو أفرتن كم أنا سك حقيقي جنو أفرتن كم متهي لعكته يس كم بني قام يسوي يبصري مول أنا وحنا وصو كرد دول ما هو فدي أفرتن كم روك أنا وحنا كوي بين كاش جاريو أفرتن كن سيدو كله هذه أنا أخرنه ترسيش جنوي حق محله هنا the business buys supplies on account agreeing to buy سدح كن يتطابقون within 30 days وحن صاق ذن قلب supplies for stationery أيا صو يبسنه وحن صاب بلنقانة stationery gas إن أن لعكتس أجاري سدح كن يتطابقون أن استجاب بحن دانه مدرن صدنا عشوا، أوكي، أكسل كين نجي، أنا جم حان وصل بيرة، كان لبعض، محان صقلة، سبلا يجارة يصير دحكون يه، تدوب بقول، أوكي، سبلا ين كاش مين كوسو قدنا، دي أن كاش كوسو قدني، وحان كجرل هين كاش كينا، لكن كاش كمسو قدني، وأنا لغوي أشتي، أو وحان الله هاي، وحان صقلة قامن أنا نكون بحن دونا، صدنا من الجدور، محان أنا عمك العقد كان بيني والقول ليه محاوية، أكونتي بيبل، يصير دحكون يه. تدبر بقول، أوكي، ترانسفيشن كود واحد كنا وحوسة مياه المال يه مال كنا، كان لبعض دبل دبل واي، كان لبعضنا هل كان يه هل كان، كان سدحانة هل كان يه هل كان، مركز توه حال غربة، total of asset كذا، إن اللي من نقطه، total لقبيل التجارة أو لودر total of owner equity، هراء أصو عنا، بعرف بنتينا، ترانسفيشن كحاجة معانا ولا هي. And freight receive it. تدابق cash by providing service for the customers. Company جانا وشقة بالعربي service أم أفيد النقف customer معامل أيها وحنا غصة حراضي لعجاريسة تدابقون. هجاك نجي أكسل كنا النجا محنا صقلي محنا صقلي لعجاريسة تدابقون تدابقون حقين قرينا وحن قرينا كاشك بلاص واي ما دام إنا صق شيء. سوق العقدة هن سوق شيء محمي محيان وسوق شيء وحيان وسوق شيء ريفينيو سيرفيس ريفينيو دخلي نسوق عليه واي سيرفيس كاستمر أو قبنا أي نسوق عليه ساس دراديت وريفينيو محله هنا مركب تدوقون أوكي محاوي تدوقون مالها ما يري ويجي ويجي وليته أها سلاوة أكسب وردة أكسل كأندهنا، أوكي، أوكي، محله أنا مركا، ترانسكشن كأنه، باور بونتيجا أن أنه، كم بنيجا، سيدو كقرن بهال كان صار، كم بنيجا فريت ريبيرس، and fleet USB، كم بنيجا أنا وحوض ضيع تري، and delivery تراك، قلب كتراك قاعدة معناها، وحان لو. أنا ضيعت ره برمايست بي سدحكن within one month سدحكن العجاريسو لكن هو برمايس وانو بلن قاضي وحان الله العك تاسي وحان السين دونا one month كده إن شاء الله سيرفيس أيان قبنه سيرفيس كأن قبنه ما نلا سينين وحل عقه وحان كو قبنه الدين وحان لو بلن قاضي إن أن العك تاسي كل يبي دونه مدة جاريسو أنا لو سيد دونا عنده سوري مدة جاريسو سدح أنا ون مونثي صدق عشاد عن رهو كم بيني يوم الحوس إني سيرفيس أيوة قحته وحل عين الله مسينين وحالة هاي ون مونثي كده بقى ينقصينا أكسل كين اللي جاي النجم ما أنت محان صقلي كو ريفيو أيان صقلي ريفيو جينا ما قواي وسدحكم ريفيو أما دينها كوسا قلا أما كوسا قلا كاش ريفيو أيان قرنا سدحكم هذي كاش كوسا قلا العقدان هل كان أيان كقول لهن لكن ما أنت دين وانا لما سين محنك قرينا أكون كله أكون سيفر أو أكون لودي وانجليو كم بينك الدين وكل هاي كاستمر كا أوكي كلنا قه باور بوتينا محن الله هاي فريدز أوت سيرفيس إنكوربريشن بيس لبكون يتدوب بقول فور الفلوين إكسبنسي أوكي كم بينك عن وحوب بحي إكسبنسي ده صوص عصى ده جودهان إكسبنسي وحوالي لما كون يتدوب بقول سيدوكله
expense كان وسو جرا rent expense خرجات إيجار كيرد الجريجة كون يبغل واي employee salary expense شقالها مشارك لسيه ما قواي كون يلعب بقول and utility expense خرجات كلا utilities كأنا ما قواي أفر بقول كون وحنا نوفر لوا option إن هالمر عن كورن لوا كون أنت دوب بقول cash أيام ما جب حي minus cash sidoo kale lacag tani waa expense 2700 minus expense iyo in aan kala qaad qaadno habad habad aan qorno maxaa u horeeyo 1700 oo ah rent expense maxaan dhahayna anaga waxaan bixinay minus bracket no gali minus bracket no gali minus 1000 iyo sorry minus 1000 iyo 100 1700 kan wuu naga baxay maxaan waayay intan sidoo kale minus cos no gali waxaan dhahayna 1700 1700 kan waa maxay waa rent expense hadii aan halkan waxaan ku cadeysan karnaa waa rent expense noogu calaamaday akoonkan meeshan noogu aadan ma noogu qornayas laakiin waxaan ugu jeednaa keliya calaamad hadii kalaba naga tir waxaan dhahayna rent expense meeqa waay 1700 transaction kan wuxuu sameeyay laba meel cashkiina waxaa ka yaraaday 1700 oo cash ah sidoo kale expense kharash waxaan galnay 1700 oo ah rent expense maxaa inuu xiga 1700 waa aragnay employee salary expense 1700 cashkiina sidoo kale waxaa ka yaraaday 1700 oo ah employee salary expense sidoo kale halkaan waxaan dhahaynaa 1700 oo ah asna maxaan dhahaynaa salary expense maxaa waay salary expense maxaa kale inuu xiga utility expense oo ah 400 okay 400 maxaan dhahaynaa intana waxaa ka jirtaa 400 oo ah utility expense maxaan dhahaynaa sorry utility expense ma yaqwaay 400 total koodana meeqa ay noqoto waxay ay noqoto total kooda 2700 2700 oo cash ay keenaysa intaan hadii la isku daro expense gaana meeqo keenna 2700 ayuu sidoo kale asna keenna hagaag hore aan si socono transaction keenna kala maxaa inuu xiga Fred this bay 1900 on account which means to make payment to it on account payable lacagii deemankina lagu lahay anaga ee hadaaye aan ku soo iibsanay een supplier oo deynta ahayd oo 3700 markii aan mareyne transaction keenay saddexaad ayaa waxaan rabnaa maanta inaan iska bixino qayb kamid ah oo ah 1900 cash keenna maxaa ka yaraan doono maadaama lacagta aan dhiibeyna waa ka qaadna soomaaha 1900 maxaa ka yaraatay cashkiina sidoo kale aniga maxaa la igu lahay 3700 meeqa ayaan bixiyay ka jar marka qof hadduu lacag aragto kuu keeno oo deyn ku lahayd lacagtii markuu keeno maxaa la sameeyaa soo lagama tiro tan sidoo kale waayo 3700 oo la igu lahay aniga 1900 aan bixiyay iga tir hagaag okay sii soc marka Power bounty in attack, behind your figure. Friday Kish, the major stock of the Freddy's Auto Surface Incorporation, paid Sobdon Kun from his personal bank account to the remodel his home. Okay, tan edik ayan ilkaraba. Nika u stock badan, u share ka badan, ken binigan, aya akun ki sa khaska eh, u an harir ka lala heen, gana sigan, u xuka so saare la aggari sa Sobdon Kun si uu ugu quruxsado gurigiisa maxaan diiwaan gelinaynaa hore waxaan u soo baranay transaction-ka waa inuu la xiriiraa ganacsiga hadii maanta aan tusaaleheen hore aan u aragnay maxay ahayd hadii kan binigan ama ganacsigaada hotel hadii aad degan manager ka tahay oo customer ku yimaado oo ku yiraahdo hotelkaada waa heer sare cuntadiisu way fiican tahay nadaafadiisu waa okay aniga iyo saaxiibkay waxaan ku imaan doonaa bisha soo socota insha Allah wuuna ka tagay ma waxaan diiwaan gelinaynaa transaction maya kan waa lamid waayo waxaa lagu dhakeen biniga ninka ugu lacagta badan ayaa akoonkiisa khaaska ah oo aan gacsan shaqo ku lahayn wuxuu kala baxay lacag gaaraysa 3000 si uu ugu quruxsado gurigiisa waa personal use waaye
سادرادت مديون قلينه وكبودينا كاس سيدو كلام حان الله ترى سشن فايف مركز ومرينه فريدز برمايسات برفومت سيرفيس اوكي سيرفيس كان سوق قبلنا مركز امرينه ترى سشن كان الشنات ee saddexda kun aan ku qabanay ee deynta ahayd ayaa maanta waxaana loo keenay kun kamid ah excel keenay geey markii aan marayna halkaan leenkaan hadda aan ku doore ee jaalaha ku ah saddexda kun waa kun si fal deyn aan ku leenahay customer review service review aan u qabanay ayaa ahayd hagaag wuxuu keenay marka kun kamid ah ayuu iska bixiyay maxaana soo galay markii anaga kun dollar ayaana soo galay كم كان دولار قف كان ما دام وسكب فيه محان كثيرنا كم كدولار واو كان بوجي وسي قرنان كجر أوكي ترى سوشي كان حسامي أنت نوا كدرنا أنت نوا كجرنا حقك كان حاجة نوسي آت محان الله سيدوك له محان الله هاي and Freddy received لباتن إلى وكون from the sales of land which is the same amount that phrase bid for the land kambiniga wuxuu u yibay dhul dhulkaasna wuxuu sorry kambinigaani hayes wuxuu u yibay dhul dhulkaasina wuxuu ku iibiyay lacag gaareeso 22 kun anaga maxaan soo galay cash maxaan naga baxay dhulki aan haysanay lacagtana ma qawaayo 22 kun maxaan ugu soo biiray 22 kun xagee ku qorayna akoonka cashka 22 kun waa in ugu soo biirtay nasiib darro maxaa naga bixay maxaa naga yaraaday maxaa naga nusqaamay 22 kun oo dhulkeena ah intana waa ku darnay intana waa ka jarnay isla meeshii joognaa hagaag qaroosi soco kan xigo maxaa lagu dhahay Freddy's Auto Service Incorporation declares a dividend and pays the stockholders 2,500 cash kambaniga nimanka iska leh ee board of directors ayaa waxay soo dhiglar gareeyeen waxay soo mention gareeyeen waxay soo sheegeen waxay soo go'aamiyeen in la baxshaahi lacag dividend ah ee qaybihii ay qaadan lahaayeen dadka kambaniga maalgeliyay oo cadadeeduna tahay 2,500 maadaama la qaadanayo cashkiina way ka nusqaamaysaa sidoo kale waxay nusqaaminaysaa waxay yaraanaysaa retain earningka kambanigan sorry maxaan dheena marka waxaan laga qaada anaga lacagta meeqa way aan fiirino lacagta baxsha meeqa way 2,500 hagaag meeshaan waxa ku jira 2,500 okay masaxna 2,500 lacagta inay tahay mar boontiga fiirino 2,500 okay waa saxnahay sidoo kale lacagtaani maxaa ay yareynaysaa waxay yareynaysaa lacagtaani retain earningka waa dividend waa lacag la qaatay maadaama maanta aan u baahnayn wax darooyin ah oo la sameeynin darooyinkan iga tir ma loo baahno okay dividendiga maxaa dhinaca marka lacagtaani minus 2,500 soo kale ayaan waxa sameeyneysaa hoos ayay u dhigeysaa 2,500 waxay hoos u dhigeysaa kambiniga lacagtiisa okay transaction ka sii xiga aan fiirina marka oo dhamaaday maadaama transaction kan uu dhamaado waxaan rabaa marka cash kan oo halkan aan ku sameeyay oo hadda aan ku heelad gareyn doono intaas oo cash ah in la total gareeyo balance loo sameeyo sidoo kale in la total gareeyo asna dhamaan wixii account receivable ah sidoo kale in la total gareeyo wax alaalo wixii supply ah sidoo kale in total loo sameeyo leenkeen wixii balaas ahna balaas ay noqdaan isku darsamaan wixii la kala jaraayna ee kala jarmaan sidoo kale liabilityga in asina loo sameeyo total wixii isku darsamaayo la isku daro wixii la kala jaraayna sidoo kale in loo sameeyo sorry revenue-ga iyo dhamaan wixii halkaan u yaalo farta aan yareysano si aan u aragno أساس اللي ماشي يا واي اوكي كمبيوتر خلينا ندب قلنا ان شاء الله لو بتري واي اوكي انت عمرك حاربا ان ان توتال اسميه وحي بلاس انا بلاس له وحي مينس اهمه وحاد هذا مينس اوكي
توتال كان مركز لو قرته وحا إيغا ديكتاه بولد وحا كلو إيغا ديكتاه فر ميدب كان كدوان بلوغ ده سوكالي أو ميدب لا فهم هاي وكي جالب إيغا ديك إنتان محاو سميه وح على لوحي قوسك كجرا مانسا لغا ودا والغا جرا وح على لوحي قوسك أم كجرن بلاس أي أتاقيهين سوكالي إنتان وحاو سميسا أيغاني توتال سوكالي إنتان وحاو سميسا سوكالي aygane total si aan marka totaladan u fahmaahi waxa iga dhigtaa jaale hagaag intaan waxa ku sameysaa asne total sidoo kale inoo total yahay si aan u garto waxa iga dhigtaa jaale intaan waxa ay u sameysaa sidoo kale total wixii balaasna balaas wixii minus ahna minus gray okay waxaan ka tagay كان سيدو غالي اوكي وحي توتال محا ايغا لكتا جالي سيان او غرطو اني يهي وحان توتال اوكي خوص مياتري او جرطان ميه انتان نقابا ايغاني توتال غري وحي بلاس نبلاس وحي مينس اهنه مينس سيدو غالي انتان نوحاس ميسا توتال غري اوكي كم توتال واي جالا كاليك كم توتال غري جالا كاليك لابدان استيل وحي اتاقين هين مينس وحي كجر مدوانان خورا مركا محاوس وبرني آسد إيقوال لأبيلتي باس اونرس إيقوتي محا آسد إيه آسد وحا إيه لغسوا بلابو إن كاش إن أكون رسيفل سبلايز إيو لاندي إنتان محاواي وا آسد اوكي انت سحارة ومركة ان ان اسكو سوحرو اوكي اي سوقا دا فلارتان اوكي اوكي ايه جاري وحا ايه بلاو دا هل كان سوري إلا أنت من حاسكته إلا أنت من حالس كلها أكون كان محاوي محاوي أسد أنت ما كان أسكت رهبا equal this number plus this number plus this total plus this total okay ما يقع أي نقطة مركة أنا يا مانتا total of أسد كي ما يقعي بقول لك هوست تحريق كان وان تايم هوست إلى حريق ما دام وان تحت الأيجين أوكي أوكي وحال لو حيث توتل أو حائس النساء هوست إلى حريق أوكي مركة قاعد لدينا محيهت آسد إيقوال إنت محان أوقران آسدس واكنا إيقوال ليابيلتي بلاس بلاس اونر ايكويتي اس ميغ اكون كفر عنتي كاش اكون ريسيفل سبلايز لاند انت وحان ربا ان لسكو كده دردرو انت مركي لسكو كده در توتال كودا وحا انا ربا ان يلا من نقدان توتال كلي ابيل اكونت بيبل كان الابيل تيغان او لو در دما انت كفر عنتو انت حد مرك ميغ ايا هيستا توتال اسيد كي ميغ واي توتال اوف اسيد كي وحا بلو بيلكس اصلا غرتو ما فرق لا ولا فاهم كره اوكي توتال اوف اسيد وحاوي كونتن يو تضرب كون وحاره مرك انتان او اسكو در اني ايغنا نوقدان كونتن انت تضرب كون هدي اي نوقو وايان حسابتينا وحا كجرو غلط اوكي وحا سمينا كان وحا كدرينا كان وحا كسي درينا كان كان ما دام براكد او كجرو مينس وا كجرينا كان وا كجرينا اوكي maxaan dhehnaa marka kan iso koobiye control inta iga bilaaw asna ilaa iyo waxa ii wadaa intaan waxaan rabaa intaan inay la mid noqoto insha allah konta inta daba kun inay inta kasoo baxdo haddii ay kasoo bixiso konta inta daba kun xisaabteena waa khalad maxaan dhehnaa this total plus
this total minus this minus this total sorry هذا سو درينا كالكولاتر كنا صار بحه لعبت قد ما قوى هاي السنة هاي السنة إن كونتون كون سوري هاي لو نسيت تبعكم كل شيء بقول كون إيوه سديت بقول بلاس كونتون كون بلاس طبعا كون أوكي يقول إيه ده أو لقى جره لو كون إيوه تدوب بقول يقول سيده ده أو لقى سي جره لو كون إيوه بقول ما حصل بحس أركيس كخليته كذا كونتون إيوه تدوب كون هل كان وحاجة صوب بحاي كونتون إيوه تدوب كون أوكي ما دي كرنا مرك أسد إقبال أسد كان وحول من نقطة الأبيلتي بلاس أونرز إكويتي محايا له كونتون إيوه تدوب كون ملا إكتهاي كونتون إيوه تدوب كون ماشان إقبال أنجلينو أوكي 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 مبالغ خليك أوكي سيوني وري كونتن إيه تدابو كون أو كسو بحدي أسد كيني total of asset ملا إكتهاي كونتن إيه تدابو كون أو أه لأبيلة أو الودري لأبيلة أو الودري أو نس إكويتي أوكي سيدا ماشا أقول موقت وحال غارة با مركا إن إكويشن كادا أو نقضة ميت إسلائك أكاونتن إكويشن كأشيغي نمرك سان واي هذه إكويشن كاد وسلاي كاوايو معنيه روحه واية حساب تاله وأي خلدن تهي أوكي إكزامبل كان وح وطلع قلنا إن لو فهمه ريكوردين ترانسكشنز تو ذيس تابل أوكي هذا مرحبا وح أبا عنه ما دام أترانسكشن كان كلية أركور كرنه فانشال استيدمنت إن ديارينه وح أقوله ريد إنكم استيدمنت سلو دياريا أوكي باور بونتي أنا مرحبا أنكم نغنو محي إنه حجة، أوكي باور بنتيجة نصح مية واحد نوصل بحي، محي نوع قرن كونتن يتطابقون إيجوال كونتن يتطابقون، أوكي هيك، محي إنه حجة مركا سيلو دياريو إنكم استيدمنتي هيك، محي ديارنا إن مركا أنا جوا هلك هنجونه إنكم استيدمنتي محل وهلا، خوس نوجي، محي ديارنا هذنا، محي ديارنا إنكم استيدمنتي. income stay كم بني كان لعبيه أو فائدة خسارة مهجرة فائدة مهجرة وحمية فائدة وصوحة يا خسارة income stay من تمحاوه لا مركو حاوه لا revenue sorry revenue total of all our revenue أو لغجري expenses وحاصوه بحايا not income okay revenue ميقا هاي سنة إلا عدرتان surface revenue surface waso gaabeena dhibic revenue surface revenue gene afiirna marka surface revenue noo remey qoy waay wuxuu ahaay 7000 marna maxaan soo gale 7000 marna maxaan soo gale 3000 hal mar total waxaan gashi karnaa 10000 total of our revenue weena soo galay total revenue weena soo galay meeqa waay surface revenue mar 7000 ayaan soo gashay تضبكون سيدو كالي هدانا محانا سوى قالي اننا سيرفيس ريفيو كالما يغايو هاي سيدحكم محانينا total revenue total sorry total revenue total revenue غينا ميقواي ماركا ان total غرينو وا تبانكم total revenue غين تبانكم واي او لغا جري أو لقى جري أنت وحنا وقرتا ماينس أو لقى جري سوري إكس بنس أو لقى جري إكس بنس إكس بنس إكس بنس إكس بنس كأن قال لي هدي عن كرة إنه هل مرة حاسمة كرنا إكس بنس يجي نواكنا لبكو أنت ضاب بقول لكن لبكو أنت ضاب بقول مرة مني وحنا وكل قطعة لنا هل
waxaan ugu horeeyay exhibition aan galnay oo horeen aha nootix marka renti exhibition meega yu hay kun ilaa 200 mu yu hay renti exhibition kun iyo 100 kun iyo 100 okay sidoo kale maxaa jiray waxaa kale oo jiray salary salary exhibition meega yu asna hay كون إيو لابا بقل سيو كالو حاجري utility X basis أصلا ميغا يو هاي أفر بقل سوري أفر بقل وحان توتال قرينا هنا مركا توتال X بنس محان لينا توتال X بنس كينا ميغا واي X بنس كينا ميغا واي أوكي لابا كون إيو تودابا بقل هيغاك اوكي نن انكم محلو هلا مرك انكم سيدي انت ديرا لنا نت انكم وحالو هلا نتكم ايقوال total revenue او لغا جري total expense ميقوايا تدبوكون ايو سيدح بقول تدبوكون ايو سيدح بقول محا اي نوصو بحين نن انكم نن انكم كن نوصو بحين ميقوايا تدبوكون ايو سيدح بقول maxaan sameeyay wax kala ma sameeyin kaliya waxaan isku darnay all revenue ayaan waxa ka jarnay all expense sidaas daradeed maxaan soo baxay marka net income okay ma waxa la garanayaa income keenna maxaan dhehnaa marka maxaa lagu helaa income statement sidaas loo diyaariyaa income statement income statement waxa loo diyaariyaa all revenue gaada aruso total u sameeyso sida halkan ay ku aragtid revenue gaada total revenue gaada total u sameeyso sidoo kale expense gaadane total gareeso total revenue dakhliga ku soo galay guud ahaan ayaa waxa ka jareysa dhamaan expense ka baxay wixii ku soo aray maxaa weeye net income ka ku soo baxay okay baaro boontigeena aan tagna marka maxaa aragtaa todoba kun iyo saddex boqol muxuu sameeyey revenue weyn ma qabay todoba kun ayuu wuxuu ku daray saddex kun toban kun ayay noqotay sidoo kale kun iyo laba boqol ayaa waxaa lagu daray kun iyo boqol waxaa lagu sii daray afar boqol waxay noqotay laba kun iyo todoba boqol toban kun ayaa waxaa laga jaray laba kun iyo todoba boqol waxaa soo baxa marka net income hegaag maxaa inuu xiga waxaa inuu xiga sidee loo diyaariyaa statement of written earning written earning sida hore aan u soo sheegnay maxaan dhahnay waa lacagaha kambaniga net income kambanigan uu helay faa'iido oo helay oo lagu daray hadii ay jirtay retained earnings hore oo laga jiray dividendiga kambanigan stockholder risks ay qaateen wixii ka soo baxo ayaa waxaa la dhahaa retained earnings retained earnings waa lacagta soo baxaysa markii net income laga jaraahi dividendiga direct risk aan dhahay stockholder risk lacagta ay qaateen ee loo yaqaan dividend diga after faa'iido oo laga jiray net income ku wixii ka soo haro ayaa waxaa la dhahaa retained earnings si loo diyaariyo aan diyaarinno marka maxaan kala diyaarinaynaa retained earnings hagaag aan diyaarinaynaa retained and okay written in sidee loo diyaariyaa asna written in waxa loo diyaariyaa hadda beginning written in ma heesano waxaan dhahaynaa hadii ay jirto laakiin beginning written anin hadii ay jirto hadda zero waa ma heesano oo lagu daray net income ka ku soo baxay net income ka ku soo baxay net income kana soo baxmay qawaaye 7300 waa kana sida meeshan ku qoran maxaa ku soo baxay 7300 hagaag total samee marka total labadan isku dar meeqay noqonaysa isla 7300 waxaan ka jareynaa marka dividend minus dividend
dividen diga qaybihi ee kambaniyasha kambaniga dadka iska lahaay oo shareholder risk stakeholder risk ahaayeen ay qaateen meeqa waaye hadii aan ku noqono table keen kor aan u soo shaqeynay dividen digeena meeqa waaye dividen digeena waxa waaye sa inta ku aragtid 2000 iyo 100 okay 2000 iyo 100 tagaak maxaa soo baxay marka waxaa soo baxay retain معنى equal وحو لمي دي هاي نان income كان او لغا جاي ليفيرين دي جان وحا صباحا ماركا شانكون اي لابا غال محاواي اوكي ريتين اينين ريتين اين ايان ديارين ريتين اينين نوحا لغو هلا نان income كاكو صباحي او لغا جاي اهم معنى او لغا جاي اهم ليفيرين دي اوكي بل نوغا لفرتي اني كان سيان اوغرانا مادام وحانا نغرابي باور بوتي اللي جاي فرتي اني كان ميقا نوصا بحي شانكون الى بغل اكسل كان انا محاكو هنا شانكون الى بغل باور بوتي اللي دي بنوغو علي فرتي اني نوغا هاي دي اجرت زيرو واي نوغو در ند انكم توتال لسنيي لغا جرى دي في دين دي وحصو بح محال لها فرتي اني سيوكالي وحانا لغرابا بالانس شيت بالانس شيت سيلو دياريا balance wax kala maaha all asset account ayaa is daba dhigaysa waa list gareynaysa waa taxaysa haddana all liability ayaa taxaysa isla markaana all owners ama all common stock ama ayaa ayagana taxaysa wuxu ku soo baxo ayaa waxaa loo yaqaanaa balance sheet balance sheet maxaa rabaa inuu ahaado ku base gareysnaado asset equal liability plus owner equity marka waxaan taxaynaa akoonada aasadka maxaa kamid ah cash 3300 account receivable 2000 supplies 3700 land 18000 laakiin maxaa taxaysa totalada update ka ay ku soo baxay ugu dambeeyay total asset meeqa way sida baa aragnay 10 iyo 7000 haddana maxaan dhahaynaa marka account payable dentina meeqa way 1800 way dhamaatay haddana maxaan galeynaa owners equity meeqa waaye common stock gaana meeqa waaye 10000 10000 soomaaha waxa ku dirtaa retain earningkeena meeqa waaye 5200 waxa wixii soo bax maxaa leena total stockholder equity waxaan ku dareynaa marka haddana maxaan ku dareynaa account payable keena okay excel keena aan tagna marka maxaan diyaarineynaa balance sheet balance sheet aan diyaarineynaa insha Allah balance sheet okay balance sheet maxaa lagu helaa assets akoonada asset ka ayaa waxa sameeyneysa halkan aad dhigana maxaa u horeeyo cash account receivable supplies land cash ina meeqa haysanaa 3000 iyo 3000 iyo maxay sanaa aan tagno total cash kiina meeqa way 3000 iyo 3000 3000 iyo 3000 iyo 3000 account receivable kiina meeqa way saanta ku aragto 2000 supplies kiina meeqa way saanta ku aragto 3000 iyo 7000 land kiina meeqa way halkan ku aragto 10 iyo 8 اوكي معاده مركا توتال اسيت توتال اسيتس توتال اسيت كان ما يقواي وحان كرمنا اني نو سوبخدو كونتون اي تدوبو كون هاك اوكي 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 تمنا كارس لعق نو غديك total asset kan waxaan sameysaa saan u garanno kan double underline okay hadda maxaa diyaarinay income statement waxaan kaloo diyaarinay retain waxaan diyaarinaynaa balance sheet balance sheet waxaan taxaynaa marka koowaad akoonada asset ka ah kadibna akoonada liabilities ka maxaa u horeeyo liability
liability محاكمينها مانتا أكون بي يبال بس عين هاي سنة أكون بي بل توتل كي سميه غوا أكون هندي عينه يعني و كون إيو سديد بقل كون إيو سديد بقل توتل أكون بي بل عده هاي سامر توتل أكون بي بل توتل أكون بي بل ميه غوا كون إيو سديد بقل لواي هدنا محالة سامر owner owner is equity owner is equity marka maxaa ka mid ah number 1 maanta waxaan haysanaa maxaan dhahaynaa marka retain earning keenna ayaa waxaan ku darsanaynaa common stock geena kadibna maxaan soo bixi doono stockholders equity common stock ayaa waxaan ku darsanaynaa retain earning okay stock am ka tartaa كابيتال كينا ما يغواي اوكي ما حنقدرينا ريتين اني كي نوصل بحي ما حنقدرينا مرتا توتال اونر ايكويتي توتال اونر ايكويتي كان مي ريتين اني ما يغايسنا مرتا ريتين اني وحايسنا كونتن ايو شنكون ايو بقول سوري شنكون ايو لابا بقول انت كيف يوحان wax kala maaha table-ka aan soo sameystay fiiri waa kuwana account-kaas inta ku yaala retain earning kan isoo baxa waay stock-geegana meeqa waa capital-keega meeqa waa aw capital konton ku waay intee ka keenu yaa waa kana capital-keena meeqa waay konton ku okay labadan isku dar meeqa waa total-kooda okay total marka waxaan rabaa marka markan waxaan rabaa total liability plus total liability plus owner equity ma equal total account payable oo lagu daray total owner equity maxaa soo baxay konton iyo 7000 inta maxaan ku heynaa konton iyo 7000 balance sheet keen maxaa soo baxay markan waxaan rabaa all asset accounts ka in ay la mid noqdaan liability plus liability plus owner's equity okay tan currency ma wadi marka marka total asset keenna content dal kun ay noqde liability keenna marka ku darno total owner equity meeqa noqtay content dal kun isku mid ay noqdeen hada is khilaafaan maxaa way khald okay bar bontigeen uu la siigay waxa ino harsan okay kambinigan kale ayaa la furay waa transaction cusub inta hadda aan soo sameynay amal waaye kan waxaa u dhaafaa ardayda sida aragtid waxaa qoran transaction kadibna waa la record gareynaa kadibna waxaa la isweydiiyay su'aalahaas waxa inoo xiga marka meeshaan een transaction analyze okay waxaan baranaa maanta wax la dhahayo t account faa'iidada maxay tahay okay waxaan ku soo gabagabeynaa meeshan oo ku soo gaabinaa hoostaan nagay T account faa'iideeda maxaa waaye waxaa jira waxa lahay debit iyo credit hal T account ayaan sameynaa si simple ah okay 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 this is T account meeshan waxaa lagu qoraa account name ama account title title meeshaan waxaa lahaa debit oo loo soo gaabiyo DR halkaan waxaa lahaa credit oo loo soo gaabiyo DR sidaas daraadeed waxaan maanta baranaynaa marka aniga debit iyo credit iyo T account most of students dhammaan ardayda dhan waxay ku wareeraan debit iyo credit waxay aaminsan yihiin ardayda inta badan wax alaala wixii ah debit inay yihiin plus wax alaala wixii credit ah inay yihiin minus laakiin arintaasi waa khald some accounts ayaa waxay ka bataan debit isla account ayaa waxay ka yaraadaan debit sidaas cagsigeed some account ayaa waxay ka bataan credit isla some accounts ayaa waxay ka yaraadaan credit marka waxay ku xiran tahay accountada dhammaan all asset account
waxay ka bataan debit hadii aad aragto account asset ah oo yaala debit macnaheeda waa u bato waayo عكسي هدي أعرفته أكون أصدق أه وكرد ديالو معناه إذا وير هذا واي أوكي all أصدق محيك بطان لبديك بطان انت خير هذان كرد ديك خير هذان all liability محيك بطان credit all liability محيك بطان credit لكن محيك خير هذان debit all owner equity ماشي أكو أعرفته وحوك بطان debit سوري wuxuu ka bataa credit wuxuu ka yaraada debit marka laga reebo expense iyo drawing expense iyo drawing ayaga waxay ka bataan debit wuxuuna ka yaraadaan credit okay powerpoint igana aragna marka hadda hadii aad aragto meeshan asset account asset all asset account debit waxa way plus creditna ma qaway creditna ma qaway minus markaas ma ku dhaco all asset account wuxuu ka bataa debit wuxuu ka yaraadaa credit hadii meeshan liability lagu qoro liabilities all liability account waxa uu ka yaraadaa debit wuxuu ka bataa credit hadii aad aragto account liability ah oo credit yaalo macnaheedu uu batay balance ku tilmaamayo hadaa debit ku aragtana waa uu yaraaday okay hadii aan meeshan ku qoro owners owners equity all owners equity meesha ku aragto wuxuu ka bataa credit wuxuu ka yiraahdaa debit expense wuxuu ka bataa debit drawing wuxuu ka bataa debit credit-na waa ka yiraahdaan aan aragna powerpoint-igana marka meeshan account name aan ugu qoran debit iyo credit waxaa loo soo gaabiyaa DR iyo CR debit wuxuu tagaa dhinaca bixida left side-ka credit wuxuu tagaa dhinaca midigta ee right-ka ah soo saar marka meesha imaaw hadal hadda aan ku soo sheegay waa kana all as a confalartan gudud wuxuu ku tilmaamaysaa waa uu ka bataa falartan kale ee bulugda ana waa uu ka yiraahdaa all as a con meesha ku aragto debit waa uu ka bataa creditna waa ka yiraahdaa all liability meesha ku aragto cagsi way debit ayuu ka yiraahdaa wuxuu ka bataa credit uu ka bataa all equity owners equity waxa uu ka bataa credit waxa uu ka yiraahdaa debit okay soo socdo hadda cash tusaale ahaan transaction-keenii kuwaad maxaa soo dhahneen freight out service wuxuu maal geliyo 10,000 ganacsigiisa ugu bilaawdo lacagtaas maxaa kala gelinay cash iyo common stock ayaan kala gelinay okay cash aan dhahno marka excel-keenii lagu geliyo meeshan waxa ay u qortaa cash waxaan rabaa inaan diiwaan geliyo transaction-keygii iigu horeeyay ee halkaas ugu yaalay meeshan maxaa igu qoran lacagta igu horeyso kambanigan ninka iska lahaa ee maal gashtay wuxuu ku maalgeliyay lacag gaaraysa 10,000 maxaan dhahnay cashna way ka badatay capitalna waa ay ka badatay okay waxaa maanta arkaysaa hal akoon oo debit yaalo debitna waa uu ka badanaa creditna waa uu ka badanaa taas waxay ka saaraysaa fikirka ahay credit minus debit plus concept-iga saas ma aha kambanigani wuxuu maal geliyay lacag lacagtaasi wixii gaaraysaa 10,000 kontankaasi kun uu kambanigan maal gashtay meeshan cash igu qor meeshan waxa igu qortaa capital debit iyo credit okay kontankan kuni cash waaye ma dibidaan dhignaa mise kiridhidaan dhignaa aan ka su-aal isweydiina marka waxaan isweydiinaynaa markaas intaana dhigan ka hor akoonkan waa cash lacagtan waa lacag la dhigo waa lacag siyaada ah waa lacag balaas ah waa lacag la rabo in lagu maalgeliyo lacagtaani ma dibid bay tagaysaa mise kiridhii tagaysaa horta akoonkani la dhahayo cash ma aasadaa ma liability-a ma owner equity-a waa maxay waa asset asset marka waxa kuga bataa dibid 10,000 10,000 waa u batay okay capital ayaa haddana wadnaa isla 10,000 maadaama aan soo dhahnay any transaction waa inuu double effect lahaadaa ama uu ka bataa lacagtan kale common stock gaani waa lacag la maal geliyo ee kambaniga okay balaa kiridaan dhigaa mase dibid ayaan dhigaa xageen dhigayaa inta isweydiin kor akoonkani
ma asada ma liability ma owner equity ya okay owner equity way lacagtaani misiyana mas waa naqus waa siyaadu okay waxa isweydiina akoonka la dhaho owner equity xagee buu ka bataa waxa uu ka bataa credit konton kun waxaan rabaa inaan ka saaro fikirka ah debit balance credit minus qalad waayo wax jira ma aha hadda akoonkaani konton kun waxay taalaa debit ayaa taalaa way siyaadi markaana credit ayaa taalaa way siyaadi labada jeer ba siyaado waayo marka akoonada qaar waxay ka bataan debit kuwa qaarna waxay ka bataan credit okay baar bontiga nigi marka waa kana haddana kan xigu cash een waxa la iibiyay maxay ahayd een qarash ayaa la galay een second transaction is 4000 of cash purchase okay dhul ayaa la soo iibsaday dhulkaani cash kan maadaama cash lagu iibiyay ma yarada ma soo naga batay hadii aan rar cash inaan ka yareeyo xaqiin ku qoraa dhibi miskirri cash xaq uga bataa dhibi xaq uga yaraada credit iga geeyay okay revenue maxaa la dhahaa revenue waa dakhliga kambaniga soo gala waxaana siyaadisaa stockholder risk expense waa kambaniga qarashaad u gala waxay yareysaa stockholder risk okay halkaani waxa inoo qoran marka account common stock eh waa plus retained earnings waa ku dareyna dividendiga waa minus revenue waa plus expense gane waa minus inta aan ku soo aragno hadaay ashirkeena okay halkaan waxaan ugu qoran akoonada la sheegaya asset wuxuu ka bataa debit wuxuu ka yaraadaa credit liability wuxuu ka yaraadaa debit wuxuu ka bataa credit common stock wuxuu ka yaraadaa credit wuxuu ka bataa debit wuxuu ka yaraadaa wuxuu ka bataa credit retained earnings wuxuu ka yaraadaa debit wuxuu ka bataa credit dividend wuxuu ka yaraadaa credit wuxuu ka bataa debit revenue wuxuu ka bataa credit wuxuu ka yaraadaa debit expense wuxuu ka yaraadaa credit waxa uu ka bataa debit okay asado dhan waxay ka bataan debit waxay ka yaraadaan credit liability iyo owner equity oo dhan waxay ka bataan credit waxay ka yaraadaan debit okay hadii intaan aan xifdiso accounting oo dhan gacanta ku haysa buugan aan qaadan doono ee ka kooban 6 jabtar hadii intaan aan fahamto wax badan ayaa ka haysa buugaas hadii laakiin intaan aan ku sharaxay oo ah akoonada keeba debit ka bata keeba ka yaraado iyo transaction sidii loo qorayo hadii aad fahamsaneen way adag tahay sida u sii fahanto please isku day intaan inaan xifdiso wali waa sii socdaa markaan okay halkaas ayaan ku sameynaa casharkan insha Allah maanta een waxaan idin dardaarmayaa inaan si fiican u fahmi doontaan tutorialka markii aad fiirsataan een waan idin kaga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee aad u dhageysateen casharkan een magacaygana waa Abdulrizaq Salah Kuryare okay sidoo kale videogan waxaa ka heli kartaa haddii aad u baahato barta YouTube-ka ah YouTube ayaa waxaa ku qoraysaa Abdulrizaq Salah then waxaa ka dooranaysaa een channel marka channel-kaas ku dhufato kadib waxaa arki doontaa insha Allah cashar fara badan ay ku jira meesha waxa ka dhex baxsan doonaa casharka markaas u baahan tahay ee aad xiiseynayso insha Allah waana mahadsantahay sida wanaagsan